marka waxa kala jira marka dadka badan dhalinyartii waxana la sheekaysatid maadaa ku jiro iyo kuwa kasoo baxay oo la sheekaysto waxa jira qof baad ku horay dhahay wuxuu bartay IR International Relations and Diplomacy qof bartaa jira still ilaa haddana shaqo raadis ku jira shaqo uusan helin ilaa 3 sano binaan ku fadhi mid kale wuxuu dhahay wuxuu baart koos uu bartay degree ayuu haystaa laakiin shaqo uu haystaa degreegaas uu soo bartay shaqo kuma helin laakiin skillskiis kale uu ku helay degreegaas ilaa haddii wax uu tari malahan marka jaamacadeen wali waan ku sii socnaa waxna waan baranaa shaqooyin noocee marka maaragtay adiba maaragtay degreegaad waxba ku helaynin midkan oo shaqooyinka shaqada hadda haysta degree uu ku helin kii kale wax soo barto ilaa haddii degreegiis wax ku raadinaa uusan shaqo soo galay marka maxaa intee loo binaan maaragtay oo shaqooyinka sidee lagu maxaa jaamacad ka raadinaynaa markaas hadda marba degree waxba ku helin definitely maba loo baahnaa sababta xaway uu meel oo socon ma laha sababtana waxaan u baahanahay waa ayigelin fara badan sanu sheegay iyo inay dadka oo dowladda gacanta ku haysto leaderska ay fadhiistaan ay dib u fikiraan ay istraatiiji cusub la yimaadaan waay yurub markaad fiiriso yurub ani weligey ma tagen alxamdulilah dadka taga waxay kuleeyan markaad madaxo leedahay maxaad aqaanaa markaad dhahdo ani waxaan aqaanaa xafiis way kugu quslayaan sababta waxay waxa kuleeyan meelaa socoto malaha ha tan kale waxa weye wacyi la'aanta waxay keenaysaa in jaamacada aan tagno koosas oo macan lehen lacag looga qaato maalan international PR maxaala IR maala IR maxaala international relations maxaala waxaas ma xumo laakiin waxay maxay yihin in la ogaado waxay ma nin baa inta ka tagay wuxuu tagay iyo maraykan u tagay wuxuu soo sameeyey koos la yihaahdo forestation meeshu shaqada doona baa maanta ay noodistan way noodistana forest ma walaaba marka dan waxaa laga dhigay ujmeen laga dhigay waxaa la saaxiib oo shahaada lacag dhig ujmeen ayaa noqon doonta forest ma xumo waan u baahanahay laakiin meesha u socoto waxaa suuq ma ka leeyihin koos markaad dooranayso horta waxaad fiiraysaa saddex shay kow afartan sano soo socda koos loo baahan yahay ma noqon doonaa matalan loo camal waa koos adduunyinta jirto oo loo baahan yahay combuter suuq ugu weyn waay marka fiirisid dhanka kale maaragtay waxbarashada education camal suuq weyn way maaha dadku markay macalin maqlaan waxay kuleeyin or macalin miyaa joka kusoo booda isaga renodistan waa ka faanan macalin laakiin macalimana shaqo weyn way maaha inaad macalin noqoto aniga train way macalin waay laakiin iskuol maado waa iska shaqaysan karaa iskuulaan bilaaban karaa iskuol waxaa noqon karaa expert noqon karaa lan tacliinta loo baahan yahay annakiina waxay meesha u soconaba meel saxi maaha markii kenya u socdaan east annakana westan u socnaa waxaan rabnaa result isku mid waxaa lenaa annaka waana la baalmariyey sala lagu sameeyey majinalisation lagu sameeyey farjaa jamaacan laguma sameynin annaka fikirkeena uu qaldan yahay dowladda kenya waxay sameynin ma laha daraad ood ujeedin dowlad kasta waxaa la keenay county kast inputka ay keenaan la keenay kiyambuda meeqa keenta lacag ma taqaana meeqa lacag keenta alol kiyambuda lacag badan keenta noodista dhan marka lasu keena lacagtas ma keenin iyadoo saas ay tahay weli dowladdu waxay aaminsan tahay in dadkaas la dhiso adi laakiin meel uma socotid inaad horsad leda laakiin markaad fiirisid marka halkaas gabgabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa weli waxaa jira koosaska maaragtay waaweyn sida architecture engineering kuwaas iyo in future rajo ma leeyihin ma leeyihin rajo waa leeyihiin laakiin africa marka la joogo rajadooda waa yartahay sababta waxa weye dadka expertka oo chineska ama yurubta ayaa imaan doono marka ninkii artagta kasoo baxay waddankan kenya camal ama soomaaliya ama eastern kasoo baxay wuxuu noqon doonaa shaqaalo gacan noqon doonaa
خبرات بدن ما هستو ها هذا جد كان سيني جد كان لسيني لكن سو مو في عنا إن من كاسي دو تشينا جوا جبان جوا مريكان كجوا أو يجينا إنجنيرين برتي كو أنا جينا أنا مدة إنجنيرين برتي إن أنا لا ترتمنا سو مو في عنا أنا جينا فتر كل حاجة أنا دو ماشي هذا حق سورس لا ما ترتمي كرر إنه أنا كو هري دوان لدلي سو تاد جد كان إكسبرس لسيادس تشينا مركو لسي إنجنيرس كين يا هو فاجا وهاي شغالك عنتين صحيح مركو حتى أدم شغالك عنو غناي حد ما بلاو شغالك عن ماسك مغضاني اللي نينا تقولي أتكت وين ولسه يسلي كده ساي فرسمات قامت إنه أقصى برتي تحس نفس التخصص اللي قلت زونتها ديزاين أسكا يو محل جري كومبليكيت واي واحد أنا مرك حق ما قارن مثلا نمر يسنج قصة بعيد حنا ديزاين قارن مش حنا ديزاين يعني دولدوه العام وقشنان واحد موت وتعلمت وين بطوي ميقات بيسوي مرك ودنا أنا دولد وافقك كل الله أو جيش سكورتي جلناي بلاين جلناي أو تعليم ترى عشان بقوله شنو جلناي إنتو تباش لكن مركز في رصيد ده هالكاسيان كده حقرا إن بجت كدرة اللي يري هذا الكل كينيا نحن وبن الديكيشن كيد نحن وزارة هكلا لكن داركت موتة جسمي اللي لغوت رجلي ما تجيسه مركز لعكت صرفت حوالي ريسك ترشرة اللي جب الديكيشن مر مر نمبر نوى سكول كويا لو مندرة مجاريسة أنت جاري لعكت لوقون ده مجاريسة مجاريسة سيد يفتح مركي عاد دورد سيد يفتح كيف بدلعت مو بحيو سيد يفتح نفط السيف عمله مريا مجاريسة نمبر لقريه فيرني مركي لوي ما ده بركتك لوي ما ده ما قاد جامعة ما أنت يعني لا ترتمي كرجال أكتر أجبان أما كنت على كوريا ما قاد تكنولوجيا صار صار لك مع صار صار waxaan soo saaray mala ima wax la soo saaray ma isticmaali karno marka taqtarkeena marka la soo saaro ma xitraamo sidii wuxuu taagan yahay inuu daawo ku qoro sax laakiin ana daawo ma soo saaray daawo la soo saaray jiraan kenyane somali kenyan wili wa iska wa iskaartay marka waxaan u baahanahay in lacag fara badan la gelo tacliinta dadku wax soo saarkan aad loo qiimeeyo marka saan meel gaareyna marka ugu dambeeyay weeda barnaamijka wili aan ku jirnaa CBC ay dawladda hirgelisay manhajkan cusub ay dawladda hirgelisay muu maleeyneysa inuu soo saaro doono arday quality marka hoos laga soo bilaabo wallahi horta wuxuu maraya tajriba ayuu maraya yaani wili result anaka ma gaarin bilaawgiisa wuxuu muhimo laakiin wuxuu baahan doona assessment farabadan in dib loo fiiriyo in la ilaaliyo implementation kiisa la fiiriyo so far muhimo sawtu waxayna siinayaan fursad ah in dad fara badan oo secondary ka soo baxay aysan daadanin hadda noo sano kale 814 dadku ay dhameeyaan markay dhameeyaan kumaan kuna harta haritaankaas la diidan yahay ruux markuu haro macneedu waxa way wuxuu ku dhaqanayaa burden family cidii culays ku noqonaya dawladda culays ku noqonaya daroogo isticmaalaya yani meel xun ugu gali kara marka startinka CBC muhimu laakiin wuxuu u baahan doonaa qarash fara badan waalidka jeebkiisa aad u xanuujinaya يعني هذا أفرع على سي بي سي أقول أنا أقول مات ها مركو عنو بعنا إيه سيف على إله ليه ولا دجاله دولتنا إيسان كودك دين لكن بل لا إله ليه عنو جري صوت صدر لنا يا راي إيد فو فو على غني وحي نجيسي إنك صاي دت فر بنت خسرت بنكاسكا ليداسكا بوليتيشنز كل واحد صار إيد فو فو أبي لا إيد فو مصر صارت مركو هذا يوم ما سنت هيدن كفر سمدا يا ماركتي على جسوا هلا برنامج كلا نكست يا ديارة مركو حن ربع إم ماركتي هل دقي وحكير آن كسيو دت ك سبتمبر هذا جامعة كحران أرضي ذكر دون اسکولی سرعت امتحان دکسو باهی امتحان در جیت نتیجه دوسو بعدی ادیگو اوفا این های کامیره داره و تاسا حاوشیله کو وحنا ربعینا این شروع اینا فیلسان کوس کسیمین انسان کوس او صعندونو میهای کوس کسیمین انسان و اینا دوگاتا این کوس کسی آدکسو به حکرت کو کوس کسی اینو اینو فچه فی علیهای صدع جامعه دعتگیسو فسیلی تیریال فیری مرور بنا کودزال اینا سمیسو کوسس کسو قله oo hore loo socon karo waxa kale oo sheegaya jaamacadu Kenya biskuma yaalaan jaamacado fara badan oo caalamku yaala kuwaasna fiiriya dadka waaweyn waxaan halkan ugu sheegaya in college-ka macrifa college ee xaafadda Sawsi ku yaalo uu bixinayo adult education course dadka waaweyn oo tacliinta dhaaftay inay imaadaan ay ka faa'iideystaan kombiyuutarada tacliinta hoose iyo tacliinta dhexe iyo ilaa tacliinta sare intaasan ku soo koobaya TV-ga RTN aad iyo aad u mahadsan tahay wacyigelinta iyo wax soo saarka aad ku daan community-ga aadna u mahadsan tahay aniga aad iyo aadan